السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا وانا سنتا وذي الكسور دوادا وركة تي في اس بي سي ودين كي ماني حرون توك تي في كله مقالة قروة وحنا ينقع عبد الله عقار نقطة بدا وركة ياد كودا وندون تانا وحاكم دا دولة الصومالية يدل كمصر وكلا سعيدة هشيس لحير يدل الدفاع على بدا الدل بدي حنا كوفر قلبي عبد العزيز لفتا قرينا ومقع عبي ويسير رعصو madaxweynaha Soomaaliland oo mashruuc horumarineed ka dhigay magaalada Burco darawalada ku shaqeeya gaadiidka mooto bajajta oo babun dahraad ka sameeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qodobada iyo qodobada kale oo faahfaahsaneed ku daawan doontaan warka TV SBC waxa ka soo horreeya qadarraad ee gabilshada isku soo noqdo wanaagsan daawad ilaa tan warkii oo fidsan دولد الصومالية يدل كمصر يا كلاس عيده هشيس لحرير الدفاع على بدل دل شدة وربحين تاسيو نوقفها فاهين يوريه إن عبد غني أحمد باص madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa shir muhiim ah la yeeshay madaxweynaha dalka masar mudane cabdi fataax al-sisi shirkan oo ka dhacay magaalada qaahira ee dalka masar ayaa waxa ka qayb galay wasiirro ka tirsan labada dowladood safiirka Soomaaliya ee dalka Masar kuwaas oo qayb ka ahaa wada xaajoodyada lagu gaari lahaa heshiiska muhiimka ah ee iskaashiga difaaca iyo amniga ee Soomaaliya iyo Masar labadan madaxweyne ayaa si wada jir ah u xaqiijiyay in iskaashiga difaaca ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Masar uu yahay talaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo amniga iyo xasiloonida gobolka heshiiskan cusub ee difaaca ayaa waxa uu dhabaa u xari doonaa iskaashi dhow oo yeelan doonaan wasaaradaha difaaca iyo amniga ee labada dal waxaana lagu ballamay in la fuliyo qorshayaal wada jir ah oo lagu xoojinayo awoodda difaaca iyo amniga Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada wadan ee walaalaha iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee la xiriira horumarka iyo amniga mudane madaxweyne Cabdul Fitaax al-Sisi waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dawladda iyo shacabka Masar soo dhaweynta diiran iyo martigelinta ay u fidiyeen aniga iyo wafdigayga Masar Soomaaliya waxay u tahay xulufad taariikhi ah saaxiib iyo garab walaal oo aan wada dhisayno mustaqbal barwaaqo ku saleysan is ixtiraam qarannimo iyo wadaagga fursadaha horumarinta danaha labada shacab iyo labada dowladood ee walaalaha ah marwooyin iyo mudanayaal wadahadalladeena maanta waxaa cad in labada dowladood ay wada jir u qorsheynayaan inay si dhow u wada shaqeeyaan si ay horay ugu sii wadaan xiriirka amni siyaasadeed diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale ee ay wadaagaan tani waxa ay faa'iido u noqon doontaa labada dal ee walaalaha ah waxa ayna abuuri doontaa kalsooni iyo midnimo xilligan xaaladaha juquraafi siyaasadeed iyo hubanti la'aantu ka taagan yihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka run ahaantii xiriirka Soomaaliya iyo Masar waa mid adag oo iskaashi iyo niyasami leh waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyne Cabdul Fataax al-Sisi taageerada joogtada ah ee dowladdiisu ay la xiriir joogto dowladda Soomaaliya si looga hortago is afgaradka sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay ku soo faragelisay madax bannaanida iyo wada jirka Soomaaliya mowqifkan cad waxa uu muujinayaa go'aanka adag ee Masar ee ah inay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliya waqtiyada adag isla markaana ay hubinayaan dhaqangelinta sharciyada caalamiga ah ee ku salaysan ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee dowladaha saameynta suurtagalka ah ee heshiiskan ma ahan oo keliya inuu khatar ku yahay madax bannaanida Soomaaliya balse sidoo kale waxa uu khatar ku yahay kordhinta xasilooni darrada goboleed iyo argagixisada ma ogolaan karno in guulihii laga soo hooyay dagaalka lagula jiro argagixisada al-shabaab ay dib u noqdaan tani waxa ay wiiqaysaa dadaalka iyo horumarka ay Soomaaliya sameynaysay sanadihii u dambeeyay oo ay ku jiraan horumarka ballaaran ee dhinacyada maamulka horumarinta dhaqaalaha iyo amniga mid ka mid ah natiijooyinka muhiimka ah ee kulankan maantay oo aan aad ugu faanayno una heelanahay waa heshiiska cusub ee difaaca Soomaaliya iyo Masar ay kala saxiixdeen heshiiskan taariikhiga ah waxa uu marag u yahay mustaqbal difaac wadaag ah oo ka dhan ah argagixisada caalamiga ah ee aan la dagaalamayno gudaha iyo dibaddaba sidoo kale waa hannaan isweydaarsi aqoon iyo khibrad oo aan ku xoojinayno nabadda iyo amniga gobolka qaaradda iyo kan caalamka waxaan ku kalsoonahay in isku darka awoodda ciidan ee xoogan ee masar
iyo qibrada iyo geesinimada iyo go'aanka iyaguba ay horumar weyn ka sameyn doonaan sugidda nabadgelyada Soomaaliya iyo ka hortagga dhammaan qataraha ku iman kara dadkeena iyo guud ahaan dunida. Gabagabadii, mudane madaxweyne, sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kale kulanno. Waxaan rajaynayaa inaan sii wadno horumarinta natiijooyinka wada hadalladeenna wanaagsan ee maantay. Mahadsanid. Cabdiqani Boos SBC Boosaaso. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdixasiis Maxamed Xasan Lafta Gireen ayaa magacaabay wasiir cusub. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحن هل كان أسو استعجمان تتاريخ دي بيغان تحي أفري طوانك أغوست سنة لبضكون أفري لواتن إن إذن لو داقور بحن مقا عابد حبنها قولها وزير دا يدورة كوفر قربيت حير مدى حبينا نمبر كيسو يهي تدواتني كو كنا صابسا مقا عابد حبنها قولها وزير دا يدورة كوفر قربيت سوماليا مدى حبينا لفدقرين oo ah madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 19aad firqadiisa 2aad 3aad iyo 5aad markuu arkay baahida loo qabo dirdirgelinta howlaha ahmiyadda u leedahay golaha wasiirada ee dawladda Koonfur Galbeed qodobkiisa 18aad firqadiisa 2aad xarafkiisa A markuu tixgeliyay aqoonta iyo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabo wuxuu soo saaray xeerkan oo ah magacaabid laga bilaabo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 14ka agoost sanadka 2024 wuxuu madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdulaziz Xasan Maxamed Lafdigaren oo isku shaandhan ee magacaabid ku sameeyay golaha wasiirada ee dawladda Koonfur Galbeed xubna kamid ah koow Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku xigeenka wasaaradda amniga ee gudaha ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya labo Qasim Maxamed Abuqar ayaa loo magacaabay wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddex Olaad Maxamed Cali ayaa loo magacaabay wasiir ku xigeenka wasaaradda bay'ada iyo isbeddelka cimilada ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobkan ayaa dhaqan gal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdulaziz Xasan Maxamed Abdigaren sida halkan ku xusnaa madaxweynuhu uu saxiixay wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. madaxweynaha Soomaaliland ayaa magaalada Burco ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo wariyaheena Sadiq Xasan Waabeeye. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xariga ka jira mashaariic kala duwan oo dawladdu iska filisay gobolka Togdheer. madaxweynaha ayaa sidoo kale kuna la qaatay waxgaradka cuqaasha haldoorka gobolka Togdheer isagoona bogaadiyay talaabada wanaagsan ee iskutashiga bulshada ee Burco u qaadeen dhanka horumarka. wasiirada biyaha arrimaha gudaha xanaanada xoolaha maamulka gobolka Togdheer kuwa degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay xarigjirka mashaariicdan ayaa dhankooda bogaadiyay kalinta bulshada ee Burco ugu jiraan guud ahaan dalka. waxay leedahay 72 gaari oo u shaqeynaya, waxay leedahay 477 shaqaale oo u shaqeeya wakaaladda biyaha Burco oo mushaar wanaagsan ka qaata oo ugu yaraan 3 jeer loo kordhiyay mushaar. waxay leedahay halkii hore mishiinada 6 ceel waxaa waraabi jiray hay'adda bareefada, maanta waxaa leedahay 26 mashiin leerka magaalada macallimiin gelin karna. maanta mudane madaxweyne, waxqabadkaas waa waxqabadkii kulmiye, horumarkaas waa horumarkii kulmiye. maanta waxaan ku faraxsannahay inaad xariga nooga jaraysid. sanadkii ugu dambeysay wixii la qabtay 4 ceel ayaa sanadkii ugu dambeysay la qabtay oo xariga laga jarayo. waxaan aad ugu mahadcelinaynaa inaad maanta 17 ceel oo soolar noo saaran yihiin oo aad adigu fulisay miisaaniyadda qaar kale laga fuliyay 17 ceel. waxaan kaaga mahadcelinaynaa xilliyadii shidaalku qaali garoobay inaad 3 jeer wakaaladaha dalka kabtay oo aan qiyaasi karno inay leehana qaadaysay hadba sida dalku uu u dhaqaaqay oo ay ka mid ahayd marba dalku dee hadba sanadba tallaaba la qaaday. aad baan ugu faraxsanahay runtii annaguna waxqabadka wakaaladda oo dawladda dhexe haddaynu nahay aan soo wada riixaynay iyo waxa mas-uuliyiinta deegaanku ay qabteen labadaba. wakaaladani runtii marka loo eego way la soo kacaakuftay baahida dad, way la soo kacaakuftay waraqtiyada qaarkood aad bay u liitay. waxaana hadda muuqataa inay wakaaladdu geyngareyn ku socoto inay ismaamusho haddii labada sannadood soo socda, 3 sannadood inay isku filaato oo ka maaranto hadday soolarkaasi si fiican ay ugu shaqeeyaan, inay ka maarato taageero ay dawladda dhexe ka doontay iyadu noqoto hay-ad suwada oo isdhaqaajin. waayo rajada idinka leh waxaan aad u kalsoonahay inuu dalkani leeyahay dhalinyaro awood, aqoon, dalcacayl inta waa anaga naqbadis. marka hore anagu maasuul Cabdirka Xajiye, markaan iminka meelo badan oo ka shaqeysa arko, aad baan idinku mahadinayaa. arrinta biyaha ee Burco maamulka u baahan tahay waa garanay. mar haddaynu qorshihii garanayno, mar haddaynu ognahay baahida Burco ee biyo ee degdeg u laabmayso sanad 2 sanad fikraddiina u ahayno
waxay noo haray resource-ka wada qaali kaana weynu heleen dal dhano dhisan baynu hado mar dad mushkilada aragto qorsheena hayso oo baahida aragto halka socodsan aad arkayso iyana waa la helay binaaadmigu mushkil kasta waa xaliya waxa xalisay fi wuxuu baahan dalku imka inaad gaarsan shidaalka waa yareysay shaqaalaha badan baa isku miisaan waxa haray waa sa u sii kor waxaan u mahadaqayna wasaaradda maaliyadda waxa mashruuc la gelinayay wasaaradda dhaqaale soo saar oo waliba meel walba aan ku xagno qaylo dhaadhu wasaaradda maaliyadda ku dhacdo marka maaliyadana waa inuu shaqeeyo dadkanu waa inay cashuurtan leeyahay in laad revenue waa inuu burco haddii ay bixiso cashuurta in laadka ee guriyaha iyada wax la kala iibsanayo iyada lacagta haya waxa la taana cid oo baahan Cabdisaaq Nasri warbaahinta SBC burco darawalada ku shaqeeya gaadiidka mootobajaajta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sameeyay barnaamij xabasha sida warbixintaasi Muqdisho oo naga soo diray wariyaha Nasiid Cali Taatiko. Maanta buruuf ee magaalada ku marayaan laakiin bir siraadka qiyaama buruuf lagu mari maayo. qaar kamid wadayaasha mooto bajaajta ayaa maalintii labaad dibad baxoogan ka wada magaalada tan Muqdisho iyagoona cabasho xoogan ka muujiyay lacago ay sheegeen inay dawladda ku soo rogteen laga qaado mooto bajaajta waxa ay sheegeen inaysan banaanbaxyadan joojin doonin ilaa ay dawladda xal u hesho cabashadooda horta maanta waxaa isku imaanay aragada la maran karo anagoo ka cabeyno dhibaatooyin haysto darteed waxaan rabnaa waqtigan haddii madaxweynaha aan maag joogo laakiin asiga rabnaa inaan gar qaadano anaka damaanta madaxweynaha wuxuu sheegay in magaalada wax baahi ay isaga jirin hadana maanta waxa ka cabeeyno waa madaxweynaha baahida uu sheegay ka cabeeyna waxa soo kordhay canshuurta ma waxa hadda ka hadlay leeyska soo kordhay leeyska markii hore raqiis waa 100 kiyar hadda waa 300 dollar waa 300 dollar ma keenin sabaysan maamul shaqeeyo oo haas leh oo caruur leh oo guri kira degan waa hadii oo maalintii markay u yartaas 100 dollar hilaan ka oo mootaas oo tomishan hadii kiri loo jaro tomishan asoo artay ninkaas hadii tomishan yoomiyo u helo 200 bishiila 200 marka nin haas leh oo guri kiri degan oo karantii biyo laga rabo 300 leesina xataa hadii bishaas aan qoyska u qadiyo 300 ma dhamo hadana leesiga waa 300 dollar waxa dawladda Soomaaliya ka codsaynaa anaka maanta buruuf ee magaalada ku marayaan laakiin bir siraadka qiyaama buruuf lagu mari maayo anaka xuquuq aan ku leenahay wadanka mishaar ku badan anaka idiimna waayo 15 dollar waxa idiimna oo salaadda Ilaahay nagu waajibiyay ka dar waayo salaadda Ilaahay nagu waajibiyay cudurdaar ilaada salaaddu macnaha istaaga afaataa lagu akhriya qiyaam hadii qofka awood weeso waxay ku akhriyaa fadhi hadii awood weeso salaadda qofka ku tukay jiif laakiin canshuur dawladda qofka awood weeso ma awoodin salaadii afdal oo cibaadada tilbadin ahayd oo xabiibkeena loo dheelmiyay samada tan ugu sareeso waxa ka dhib badan dawladda canshuurteeda waayo dawladda canshuurteeda ama awoodin ama awood ama jirro xataa qofka dhimato mootada laba bil kadib hadii qof wada maagto qaruurteeda kamida waxaa laga rabaa laba bil ninka oo mootada ahaayo lacagtooda waa laga rabaa ama dhimaa ma noola marka dawladda Soomaaliya waxa ka qoseynaa in macnaha na caawiso anaka macnaha shacabkii wax lagu hayaa anaka waayo xildhibaanada Soomaaliya oo dhan nin walba 5000 dollar qaataa wuxuu qaataa dadka shacabka ku qaataa waayo anaka soo dooranay leesiga marka ka hadal marka anaka leesiga ma awoodno sideen ma awoodno kamid dhalinyarada mooto bajaajka oo gobolka Banaadir ka shaqeysto meel walba oo dhulka ahantii dawladdeena aad u jecel lahayd marka hore mar walba waxa isku dhiirgelin in wadankeena xul oo noqonayo anagana inaan si sharaf leh oo xurnimo ah ku shaqeysan karno laakiin mar markii si dambeys waxa waa dad ganacsata iyo dad jeebkooda u shaqeysanaya inay anaga dakhli iyo wax inay naga sameeyaan anagana dharka xitaa waa iska bedelay laanahay xitaa waalidkeena walaaleen cid wax u tari karno ma lahan tayna wax u laanahay mid kalmo ku darsan karno saas ay tahay dawladdeena mar mar si dambeyso in canshuurtuna lagu sii badiyo in dhikaarada ee leysinkana lagu badiyaa dhacdo marka saa u dulqaadanayna dulqaadku waa naga dhamaado maanta marka waxaan rabnaa xaqeena inaan helno dawladdeena anaga dhib ma wadano foodo ma wadano mar walba amniga dalkeen waa jecelnahay cabashadan ugu badan waxa waa dhanka leysinka dhanka canshuurta iyo dhanka leysinka canshuurta awal bila shaqeysan jira 15 maalin waa 15 maalin laba maalin jimcaha ku jirta oo suuqa aan shaqo leh qof walba nasanayo iyo maalmo aad xanuunsan karto binaadina tahay wax walba ku gali karo maalmo mootada cilleysanta jirto 15 dollar in waxna laga dhimo sidoo kalena leysin 10 dollar in loo keeno arbna waxaan anaga ka cabaneyna waxay tahay isku soo bixin waa isku bax nabadeed dhibaato ma rabno dawladda waxaan ka rabnaa canshuurta anaga 15 bir waxaan laga qaadaa 15 dollar bishii aan laga qaadi jiray bishii
marka waxaan karamnaa cashuurta inaa sidee caadiga ah oo 15 bir inaa laga daayo waxaan codsanaynaa shacabka warkiisa inay laga jato oo naxriimeeso oo macnaa anaga ay naga yareeso leesinka libkan inay naga yareeso saalitaatiga SPC Muqdisho xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa eedeymay u jeediyay xukuumadda uu hoggaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida warbixintaasi markaa la noogu faafayay wariyaha warsama lacdheere xogay ku xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdirashiid Talebaan Maxamed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dekedda berbera lagu laasnuujinayo cid gaar ah isla markaana lacag aan qaadi karin lagu soo rogay ganacsatadii wax kale soo degi jirtay dekedaasi wuxuuna dhaliilo u jeediyay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa jirta qaab baa jira loo cashuuro alaabaha wixii dekedda imaada oo nidaam caadi awl maran baa jiray laakiin dawladdu waxay soo yibsatay iyagoo cid gaar ah ku naasnuujinaysa scan lady $100 baa laga qaadaya containerkii ala container $100 meel alaala iyo meel ay haystaan oo jidiisan ma jirto ganacsatadii wax la soo degaysay ama dadkii wax baa mushaarkaan waxay raadeen de waxa weeyaan sabab nalooga qaado double taxation ama cashuur labaad nalooga qaada ma jirto sharciina ma aha saaka dalik xukuumadu waxay xaq u leedahay hadii ay cashuur soo kordhinayso oo ay leedahay cashuur baa soo kordhinayna hal mid bay ugu xalaaloobaysa waa in golaha wakiilada la yimaado oo ah golaha sharci dejinta waa inay goluhu eegaan waa inay goluhu cod u qaadaan waa inay goluhu xalaaleeyaan wixii aan goluhu xalaaleeyna waa nanafay waxa laali wax ka jira habeer ma jirto waxa kale oo marka la yaab noqotay ee wasaaradii ganacsiga wasiirki wasaaradda ganacsiga in shaqadiisi isagoo joogo haadira in agaasimihiisa guud muadin iyo agaasimaha waaxda kastamyada Faisal Dheere ay waxa weeye shaqadii waxa weeyaan ay iyagu waxa weeyaan ay cunaha qabteen ku dhigeen lagu toojir gareey ganacsatadiina hadaydan lacagta bixin waxa weeye wax weeye la idinka yeelay ma muran iyo gorgortan baa dhacay waxa salaayaab nagu noqotay ka xisbi ahaan warma bariiska iyo daqiiqda iyo maceeshada dadka dayrta ah ayaa maanta in double taxation cashuur labaad la saaro qofka damiirkaasi siinaya waa kuma xukuumadu inay dadka u naxdo miyaanay ahayn xil doorasho la gelaya waxaynu ognahay dhaqaalaha Soomaaliya maanta halku marayna ognahay waxaynu ognahay noloshii dadka dayrta iyo duruftoodi halka maraysayna ognahay waxaynu ognahay hooyada tamaandhada suuqa ku iibisa waxa weeyaan markasta oo cashuur la saaro ninka dekedda wax kala soo degaya taa maanta dhacdo kale $100 ee ay meel haysta aynaan garanayn markasta oo cashuurta la saaro waa markasta oo qofka miskiinka ay cashuurtaasi fuusho tusaale ahaan kala soo degaya ee waxa weeye la saaray isaguna wuxuu saarayaa ki bakhaarka raashinka la wareegay ka bakhaarka raashinka la wareegayna cashuurta wuxuu saarayaa ka hodheelka cuntada karinaya ka hodheelka ee cuntada karinayaana wuxuu saarayaa hooyada miskiinada ah ee suuqa yaanyada ku gadeysa ee intay gurigeedii tagi kari waydo isla hoteelka kugu dhow waxa weeye haafka bariiska ka iibso in nolosheenu waa jeen saa isku xidhan waa food chain ko kale consumer producer saas ajeenkaas uu wareegsay rootiinka ayaynu inaguna waxa weeyaan ayaynu ku jirnaa nolosheenu saas ay isku xidhantahay waxa salaayaab nagu noqotay wasiirku waxa la fariisatay qoladii ganacsataa way wada fariisteen wasiirku isaga oo iska indhatiraya dhibaatada intan leegba wuxuu ku yiri wixii raashin ah sida sonkorta bariiska daqiiqda iyo wixii la mid ah waxaan idinka deynay buu yiri 70% oo ay bixiyaan buu yiri 30% oo noqonaysa in la recharge gareeyo 15 laakiin iyada lafteeda waxa lagu kordhiyay 3% cashuurta markii hore laga qaaday oo ahayd waxa weeyaan 7% 3% baa lagu daray oo noqonaysa wadarta guud 10% xaggan kale la leeyahay daqiiqdii bariiskii bicishada baan idinka jabinay la leeyahay $50 la charge gareynayo containerka la charge gareynayo ee scanka xaggii kale laga saarayo 7% baa laga bixin jiray qotol daruuriga tiina 3% baa 7 kilo saaro 10% bay noqotay marka xaggan ay leeyihiin containerkii soo degay baan wax ka jarnay tagaskii kale ka saaray 3% marka waa khiyaamo ayaan wasiirku uga dhigin dadka inuu wax ka daayay maceeshadii wixii kale ee dhan ee alaaba ee lala soo degayna wuxuu waa sidoodii
wax kasto oo la soo degayaana 50% waxaad laga madayn buuro waxba laga maday $50 kaas ha bixiyaan buuro de wazir sabab maanta inagoo ogda kadi berbera oo xidhan madaxweynihiina de gobolkii tagay oo inoo ognahay inaan berberi leer haysan oo inoo ognahay turufa badan inay jiraan in maanta la soo kordhiyo mishi qof lagu naasnuujinay xukuumadda kulmiyana markii kowaad ee cid la naasnuujiyo maaha hadda ka hor waxay soo saareen adeeg nidaam la yiraahdo nidaamka badqabka baabuurta oo aha nidaam isbaara ah oo qof loo dhigayo suu qofu macaasho tanna waa tii kama dhigna ninba iskaan soo iibsaday xukuumadiiba mataleysa markaa anaga soo iibsanay mishiinkan uu inaafacayaa bay leeyahay mishiinka la soo dhigay baa la leeyahay hal mariyo alaabtiyo lacag hal bixiyo oo soo digan hore ka soo cashuuray maaha dadkan ma double taxation laba cashuur mooda qaadi karayaan ganacsatada turufadag baa lagu jiraa ganacsadoodu mooda qaadi karayaan baan leenahay teeda labaad nidaamka badqabkuna wuxuu buu ahaa nidaam cid gaar lagu naasnuujinayo gaariga dubay lagu soo eegay ee badqab la soo miriyay ee la soo dhamaystiray ee dekadii mid baan dib u eegaya oo reer qofkani gaariga uu soo iibsaday cashuurtiina waa laga qaaday last stage-ki u dambeysay ah inuu dekada ka baxaa lagu yiri lacag shub haddii kale badqabki oo maxaad badqabkiisa soo digan cashuurtiiga qaadayba khiyaamada intaa leeg xukuumaddu dadkiiba iyo dadkii mas-uuliyad mas-uulka ay ka ahayd ayaa habeenba loo soo fikiriya la leeyahay halkee baynu adduun ka helna warsame Saciid Cali wararka warbaahinta S B C magaalada Hargeysa daawadayaal intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka T V-ga S B C oo idin ka imaanaya xarunta T V ku leeyahay magaalada Garoowe anigoo Cabdiwalle Cagaarna ayaa idin warramaya tan iyo warkan warka xigeenta ku kulmi doono nabadgelyo.